qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo galabta ciidamada xoogga iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sinadhaqo ee ku yaala bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay galabta soo weereen deegaanka oo maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka ay ka faramarujiyeen gacan kuweyntiisa. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan oo la isku gabalacsaday, waxaana ay sheegeen inay jab xooggan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ciidamada gorgor ee guutada 17aad, kuwaasi oo Muqdisho kasoo baxay dhowaan soona maray jidka isku xira Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ciidamadan oo siday saanad ciidan ayaa ku biiraya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga, dagaalka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug. Ururka Al-Shabaab waxaana sidoo kale ciidamada u suurta galeen in ciidamada xoogga qaybta 21aad ay helaan gaadiid ciidan oo waaweyn, maadaama markii hore diyaarada loo soo saari jiray gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha 2014 ayaa ugu dambeysay in ciidamo ka baxa Muqdisho ay lug ku soo gaaraan goboladan dhexe ee Soomaaliya, waxaana tani ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeysanayo gacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Farxaan Ahmed Cabdi ka yeenan Dhuusamareeb. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.